waxaan joognaa gebangebadii bambax socday muddo shan maalmood ah oo kulmiyey guddiga dib u eegista la socodka iyo hergelinta dastuurka xubno ka tirsan guddigii naga horeeyey khobaro iyo farsamo yaqaano shantaas maalmood waxaa inoo qabsoomay inaan dib u eegis ku samayno daraasaadkii iyo warbixinadii guddigii baarlamaanki sagaalaad iyo tobanaad waxaan dib u eegis ku samaynay arrimaha masiiriga ah ee u baahan wadaxaajoodka iyo heshiis loo dhan yahay kadibna ay tahay in dastuurka la waafajiyo sida amniga qaranka arrimaha la xiriira arrimaha awood qeybsiga awoodaha khayraadka iyo dhaqaalaha dalka waxaan sidoo kale diyaarsanay qorsho howleedkii sanadka bilowga ah ee labada kun labaatan iyo saddex waxaan sidoo kale go-aansanay guddiga la socodka wuxuu go-aamiyey in dastuurka dooda dastuurka la geeyo si joogto ah labada aqal ee baarlamaanka federaalk soomaaliyeed waxaan wada shaqayn dhow oo joogto ah la yeelan doonaa guddiga madaxa bannaan iyo wasaaradda dastuurka sida aad og tihiin dastuurku waa himilo soomaaliyeed oo ka soo bilaabatay dib eegistiisu labada kun labaiyo tobanka muddadaasi inta ka dambeysay waxaa la qabtay daraasaad fara badan oo raasumaal waxtar u noqon doona dalka anigoo ku hadlaya magaca guddiga la socodka iyo dastuurka iyo waxaan shacabka soomaaliyeed u xaqiijinayaa inaan ka shaqayn doono dastuur loo dhan yahay heshiis lagu yahay lana wada leeyahay waxaan u mahad celinayaa guddiga dib u eegista la socodka oo runtii muddada shanta maalmood ah si hufan halkan ugu shaqaynayay xubnaha guddiga hore ee runtii naga gacan siiyey inay iyaguna na keenaan nuguna wareejiyaan nana fahamsiiyaan howlihii baaxadda lahaa ee ay soo qabteen baarlamaanki sagaalaad iyo baarlamaankii tobnaad waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa khubarada ka socotay hay-adda somali dialog platform iyo somaali publig agenda oo sidoo kale soo bandhigay daraasaad laga diyaariyey qodobada muhiimka ah oo ay tahay in laga heshiiyo siyaasad ahaan iyo dastuur ahaanba aada iyo aada ayaad u mahadsantihiin waxaan halkaan uso afmeereynaa haan ku soo gabagabaynaynaa shaqadii baaxadda laheed oo qiimaha badneed oo runtii guddiga iyo u qabsoontay mudadaa muddadaas shanta maalmood ah waxaan u hambalyaynaa han bogaadinayaa qof kasta oo runtii gacan ka geystay xubnaha guddiga iyo guddigii hore iyo khuburada iyo howlwadeennada guddiga la shaqeeyey